kamida shuruudaha lagu soo doortay ninka baarlamaanka wuxuu ku waayayaa xubnimadiisa. waxaynu ka dharagsanayn guddoomiyaheena ku-meelgaarka baarlamaanka wuxuu yidhi waxaan iska casilay xubnimadii iyo xilkii xisbiga Ucid. waxaynu ogeyn cabdiraxmaan guddoomiyaha ku-meelgaarka baarlamaanka inuu kusoo baxay xisbiga Ucid isagoo liiska ku jiray gobolka saaxib cod xisbi buu kusoo baxay. soo dhaaf annagu haddaanu nahay Ucid waxaanu nahay xisbiga ugu kuraasta yar badan 12 kulan udubna 3 bay leedahay kulmiyana 6 ku leeyahay. haddana annagoo ugu kuraas yar maanta waxaanu nahay hoggaanka ama guddoomiyaha ku-meelgaarka baarlamaanka annagu nagu abtirsadaa Ucid ku abtirsadaa. siday ku timi maxaa keenay? waxa keenay alliance ama coalition ama isbahaysi aanu la samaynay xisbiga mucaaradka ee beriga mucaaradka ay kulmiyeen iyo waxaan wada samaynay alliance aan wada samaynay ayaanu ku helnay oo ku kasbanay kursiga kaasoo ahaa Ucid iyo kulmiye inay anaga guddoomiyaha baarlamaanka nasiyaan iyaguna ay qaataan labada kursi ee ku xiga guddoomiyaha koowaad iyo ku-xigeenkiisa inay qaataan. markay sidaa tahay guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu kursiga ugu fadhiyaa maanta ee guddoomiyaha ku-meelgaarka heshiiska aan wada galay xisbiga caadilka ahaan jira xisbiga mucaaradka kulmiye ayuu ku yimi. markay sidaa tahay caqliyadaa ku siinaysa in uu ku yimi xisbiga Ucid inuu u fadhiyo kursiga. sharciguna muxuu odhanayaa haddii uu ka baxo ama uu buriyo shuruudihii lagu soo doortay mid ka mid ah oo ah xisbigii uu ku ahaa uu waaya xubnimada. halkan maxaa ku qoran waa xeerka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta eega qodobkiisa 10 maxaa lagu waayi karaa xubnimada baarlamaanka. qodobkiisa 10 farqadiisa b samaynta urur kale xubin ka tirsan urur ama xisbi waxaa laga saari karaa oo keliya marka uu samaysto urur. haddii uu guddoomiyihii ku-meelgaarka baarlamaanka urur baa samaysta uu waayayaa indignimadiisa. weye ta ka qayb qaadatada ka qaybgalka urur kalo samayntiisa taana wuu ku waayayaa. halkan waxaa aqridaa qodobka 9 qodobka 10 dastuurka qodobka 10 waxa kaloo oo guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-meelgaarka uu ku gabay